waxa inta badan lagu soo celceliyay saddex galka geeska Afrika. Maxaa laga jeeda saddex galka geeska Afrika? Ma qaab siyaasadeed, ma dhaqaale ahaana, wadamaa la isku daraya? Horta saddex, horta eragan saddex galka luqad ingiriiska waxaa lagu dhahaa integration. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ayaa aad u isticmaala isdhexgalka. Marka markii aad fiirisid, midkoodna marka kuma samaynayo articulation, macnaha ma sharaxayo. Aba ugu horeeyo aniga masalan madaxweynaha ugu horeeyo oo aad yani markuu rabo inuu sheego isdhexgalka, aniga isdhexgalka bisu iska dhahaa moogii waxa uu uga jeedo ma sheego. Adduyaduna siyaabo badan waxay u samaysaa isdhexgal, u samaysaa wadamada qaarkood isdhexgal waxay u sameeyaan isdhexgal dhaqan, qaar waxay u sameeyaan isdhexgal diimeed, qaar waxay u sameeyaan isdhexgal nabadgelyo, qaar waxay u sameeyaan isdhexgal dhaqaale, qaar waxay u sameeyaan isdhexgal dhaqaale siyaasad iyo nabadgelyo oo more advanced ah. Tusaale ahaan, Koonfur Bari Aasiya, wadamadaas oo kasoo bilow Indonesia ilaa iyo ku gey Barma, 10 wadan waaye ASEAN waxaa laga qabaa. ASEAN-kaasi waxay ugu talagaleen inay isdhexgal ay sameeyaan. Isdhexgalkoodu marka wuxuu ku dhisan yahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha security-ga, arrimaha ciidamada, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka, adeega infrastructure-ka, qolo kasta waxay gaari u leedahay. waxaa kaloo jira mataqaana carabta, oo haddaba aniga aan ka tirsana Arab League, waxaa loogu talagalay ee luqadaha, luqadda carabiga iyo culture-ka carabta iyo carabnimada in la isku ilaaliyo. Dhaqaale weyn oo loogu talagalay ma jiro, amnin carabi oo mushtaragana ma jiro. Waxaa jira NATO oo macnaha North America iyo Western Europe ah, waxaa loogu talagalay security loogu talagalay. Waxaa jira EU oo macnaha ah Europe ama Europeanka, midowga Europe oo ah mid leh security oo ciidamada midaysan ay leeyihiin ama common defense ay leeyihiin, dhaqaalahoodu waa midaysan yahay oo lacagta xataa waa isku darsadeen, and foreign borsigana waa isku darsadeen, siyaasad dibadda waa isku darsadeen, oo waa arkaysaa wakiilka Europe ayaa halkan xalana joog. Waa form of integration. And Africa haddaa timaadid West Africa, ECOWASaa ka jira, South Africa oo inta waxaa ka jira sodok aa ka jira South Africa oo ay xagga tahay, halkan aniga aan joogno waxaa ka jirta igada, ka jirta igada nafteed waa integration. Laakiin integration oo markii hore waxay iyad loogu talagalay abaaraha in lagu dagaalamo, kadibna hadda mar dhowaa mid xilliga Malazanawiya waxaa lagu daray security-ga si Itoobiyaanku ay ugu helaan justification inay arrimaha Soomaaliya soo farageliyaan. Marka already haddii ay tahay in the horn Africa, geeska Africa hadday tahay igadaa joogta, igada waxaa loogu talagalay integration, waaba ka tirsannahaba. Marka integration-kan oo isdhexgalkan oo madaxweyne Farmaajo iyo Abi ay wadaan so far qof sharaxay ma jiro. Madaxweyne Farmaajana ma sharaxin, Abi dadkiisa u sharaxay asiga. Wuxuu uga dhigay in Soomaaliya iyo Itoobiya la isku furi doono, badaha Soomaaliya isticmaali doonaan, Soomaaliya isu shaqo tagi doonaan. Laakiin aniga madaxweyne Farmaajo wilina ma sharaxin. Mar sharaxaad u baahan yahay? Markii eragan wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu doorashada hadda khudbada hadda u dambeysa kala fadhiga 7 madaxweyne Farmaajo waa hadal qaada, wuxuu dhahay isdhexgalka annagoo ilaashanayna u dhahay madax banaanideenna. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa intaas ka badan inuu sharaxo, haddii uusan asagu una sharixi karin na waxaa la rabaa inuu soo saaro ido statement-i ah dadka magaas anaga u sharaxayna. Marka waxaa kaletoo jirta iyadana Maraykanka, ninkan oo dhahay Yamamoto waqti dheer Jabuuti safiir uu ka ahaa jiray, Itoobiya safiir uu ka ahaa jiray, haddana Soomaaliya safiir ka yahay. Waqti dheer waxaa la sheegay oo laga joogay 20 sano inuu qabay wax la dhaho integration in la sameeyo. Integration-kaas marka asaga Yamamoto wuxuu u yaqaanaa sida dadka qaar ay leeyihiin oo meelaha qaar lagu soo qoray, wuxuu u yaqaanaa, wuxuu leeyahay Itoobiya dhulka destiny ayaa ka jira, Itoobiya dhulka dadka iyo dhulka ayaa waxaa kala badan dadka. Aan sida aad la socoto Itoobiya 5 milyan oo Itoobiyaan ah ayaa gudaha Itoobiya waxay ku yihiin internally displaced persons waxa la dhaho, dadka gudaha ku kacay, dadka aniga camal meelo joogo ay dhahaan dadka meelaha cooshcoosh inta degan magacooda waxa la dhahaa madegane barakacayaasha. Itoobiya gudaheeda waxaa barakac ku ah 5 milyan oo dada oo qof Itoobiyaana meel istaago la'ay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Itoobiya dhulka iyo dadka
ayaa waxaa badan dadka badan Soomaaliyeen wuxuu ku leeyahay dhulka iyo dadka dhulka badan oo weyn dad ma joogo marka wuxuu ku leeyahay inta la isku daro hal isku balance gareeyo si dhulkan Soomaaliya ay dadkan ay uga faa'iideystaan marka iyada nafsadeeda hadii oo hadda aniga khayraadkeena inta dad noo yimaado oo nagala faa'iideysanay anagana aan ka faa'iideyna anaga mabadi danin but the question is how ma iska soo baxayaan si iska degayaan Soomaaliya mas waxay u baahan tahay mechanism okay nik mid kale waxay tahay Ethiopia ilaa heer dowlad ka jirta Soomaaliya dowlad ka jirta xuduudeen la leenahay Ethiopia anaga 1600 oo kilometer ay aniga Ethiopia naga dhaxaysa caaw qof wardii ma jiro marka dad oo saas u dayacan marka isdhexgalkaanu waa mid oo xambaarsan barbareeb waxa kale oo idin meesha ku jirta hadana dahoon Africa the geeska Africa geeska Africa mid xidha farmaajo waa noo sheega laakiin geeska Africa mid xidha farmaajo saddex daqiiqitaan oo uu leeyahay qiiqitaanka yar qiiqitaanka dhexe iyo qiiqitaanka ballaaran ama wide definition medium definition or narrow definition midna duu meesha mid xidha farmaajo iyo sidoo u yaqaan laakiin dadka Soomaaliyeen aan u sheegay midka ballaaran waxaa la dhahaa almost igada la dhahaa wadamada ku jira igad waxaa iska dhahaa in dhahan Africa laakiin marka oo la soo gaabiyo oo medium definition laga dhigo waa Soomaaliya iyo Djibouti Eritrea Ethiopia hadii la sii gaabiyo haddana oo la dhaho narrow definition la dhaho waa Soomaaliya iyo Djibouti marka what type of you know the oo madaxweynuhu oo refer gareynaa oo dhahan Africa u jeedaa mise waa iska dhawaa kaliya marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa erayada uu isticmaalayo oo political termska ah mustalahaadka siyaasiga ah sida dhahan Africa integration madaxweynuhu inuu ka leexdo uusan isticmaalin hadii uu isticmaalo madaxweynuhu waa inuu si sax u sharaxo si dadka Soomaali u fahmaan waxa madaxweynuhu u jeedo